kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa istuudioheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Ku soo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijyadeennii taxanaha ee qiimaynta. Barnaamijkani ayaanu si gaara waxaanu isha u saari doonaa amaba aanu u eegi doonaa dadka Afrikaanka ah ee waddankan Maraykanka soo galay, maxay dhaqaale la yimaadeen, maxay barteen dhinaca caafimaadka, horumarka iyo dhinacyada siyaasadda, maxay kusoo kordhiyeen waddanka Maraykanka. Ilaa iyo 15 sannadood ayaa lagu qiyaasaa muddadii ay haatan joogeen amaba ay u soo haajireen dalkan Maraykanka dadkaasi Afrikaanka ahi. Maxay dheer yihiin dadka kale ee Latin America, Caribbean-ka iyo meelo kaleba ka soo gala isla dalkan Maraykanka? Waxaa inoogu diyaar ah ama marti inooga mar kale istuudiyaheena Mustafa Maxamed Martin oo barnaamijyada hore qiimeynta inagala qayb galay, kanna inoo qaada dhigi doona, inoonana xog warami doona arrimahaasi ku saabsan muhaajiriinta Afrikaanka oo Soomaaliduna ay ku jirto. Ku soo dhowo mar kale Martin istuudiyaheena. Aan ka bilaabo su-aasha ugu horreysa. Daraasadan la sameeyey ee lagu eegayo laguna qiimeynayo dadka Afrikaanka ee muhaajiriinta ee soo galay waddankan Maraykanka, sidee ku bilaabantay horta? waxaan ku bilaabantay cala daraasada markii ugu horeysay, horta aniga commissionerka ahaa, aniga idea-da soo barbooskareeyay, ajitay meela aniga laftay baan kasii tixraacay. Markii ugu horeysay daraasadan oo kale waxaa sameeyey dadka Hispanica, iyagoo markay Maraykanka soo galeen oo dhib weyn kala kulmay xagga immigration-ka ama hay-adan socdaalka, ayay markay study ay sameeyeen, ay ku qiimeynayeen lacag intay soo geliyaan Maraykanka, tacliintoodu intuu yahay, waxbarashada, xagga caafimaadka iyo baahidooda guud, iyo iyagoo markaa tixraacay inay yihiin dad wax ku oola oo soo geliya dhaqaale. Arrintaasa markaa keentay inaan aniguna halkaa ka tixraaco oo aan markaa sameeyo dadka Afrikaanka dhaqaalahooda iyo waxbarashadooda inaan qiimeyno. Okay, xagee ka bilowday markaa? Waxaan ka bilaabay markii ugu horreysay kambaniga la yidhaahdo Minneapolis Foundation oo ah kambani weyn ku yaalla halkan magaaladan Minneapolis, ayaan la kaashaday si ay lacag uga bixiyaan waxaan istadhigan. marka waxaan tusayay in ay jirto haddii istadhigan la sameeyo dadka Afrikaanka ah la qeexo dhaqaale ahaan, waxbarasho ahaan, iyo faa'iido waxay u leeyihiin gobolka iyo guud ahaan Maraykanka, inay ka soo bixi karto iskaashi weyn oo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid wax ku iibsiya oo iska kaashadaan waxa la yidhahdo minority amba dadka laga tiro badan yahay ee ay ka mid yihiin Spanishka, Afrikaanka, Caribbean-ka, Muslimiinta. marka waxaan isku daraynay dhammaan qoondaynta guud ee dadkaasi soo geliyaan dhaqaale ahaan Maraykanka. marka arrinta awgeed ayaan iyaga la taashaday oo markaa lacagti ku bixiyey. cadaadis dadkiina Afrikaanka idin saarnaabaa kuu kalifay ood ka fikirtay in cadaadiskaas si looga baxo dhinaca wanaagga laga arko dadka Afrikaanka oo aad muraayad ka tustid dadka kale ee Maraykanku in dadkan ay yihiin dad shaqaysan karay, wax baran karay, taasaa kuu kaliftay mise mawduuc ka duwan buu waxay kuu kaliftay? qayb weeye arrintaasi. waxaa kaloo igu kalifay markii ugu horreysay inuu gobolka nimid Soomaalida qura haddaad soo eegto, lama aqoonin Soomaalidu meeshay ka timi, dhaqaalaheeda, dhaqankeeda, culturekeeda, sida wuxuu iibsata lama aqoon. sidaa awgeed iyadoo jirtana haddana waxaa la aqoon xiriirka ka dhexeeya Soomaalida iyo dadka Afrikaanka, macaamilkooda ma kala qabaailba, ma isku aragtiba. marka waxaa adkaatay kambaniyadii inay yidhaahdaan annagu waxba kama iibin karno guud ahaan oo ma samaysan karno macaamil, waayo luqadoodii ma garanayno, inay isku mid yihiin ma garanayno, diintoodii ma garanayno, dhaqaalahoodii ma garanayno. marka taasi qayb ka mid bay calay ahayd. ta ugu weynay arrintan sii xoogsi waxay ahayd waxaa jira gruub amba kooxo iyagu ka soo horjeeda dadka immigrantka ah. kooxahaasi markaa waxay adeegsadaan dhaqaale iyo ma garanaysa education iyo tacliin, waxay adeegsadaan waxyaabo meelaha laga garaaco dadka ajaanibka. marka arrintan waxaa ahayd inaan guud ahaan intaanu tusno dhaqaalahooda, waxbarashadooda, ummadda Afrikaanka, inay markaa noo suurtageliso asxaab. tusaale ahaan, haddii aad samaysato dad badanoo wax ku oola wax bartay dee jaamacadihii adduunka kusoo dhoweynaya, haddaad shaqaalo fiican tahay kambaniyadii baa kusoo dhoweynaya. inagu arrimaha wada gudogalayna waxyaabahaasa dhiirigeliya in la sameeyo istadhiga noocan. muhaajiriinta Afrikaanku guud ahaan maxay la yimaadeen oo tacliina dalka ama dhaqaalaha? muhaajiriinta haddaynu eegno dadka Afrikaanka, horta West Afrikaanka iyo wixii la odhan jiray East Afrikaanka, horta dadkan West Afrikaanka iyagu waxay soo arkay gumaysi badan amba Faransiis ahaado amba Ingiriis ahaado, waxaa laga yaaba inay labada luqadood labadaba yaqaanaan, waxoogaa tacliina lahaayeen. laakiin dadka aad iyo aad meeshan aanu u sii fiirsanay waxaa dadka East Afrikaanka, Soomaalida iyo Jabuutigaanka iyo Itoobiyaanka iyo Kenyaanka ka mid yihiin. labada gobol waa kala jaad sida wax u bartaan iyo sida wax u sameeyaan. guud ahaan waxay naga joogeen ilaa 3 milyan ilaa 7 milyan dad lagu qiyaaso. waxay ku wada hadlaan dadkaasi luqad isku wada mid ah, waxay wada leeyihiin dhaqan
isku wada mida waana waxyaabaha suurtageliyay inay dadkan noqdaan wuxuu loo jiray consumer segment amba koox kambaniyadu ay ku tartamaan marka iyadana aad bin wada gala doono waay waxaan ka bilaabanaa markaa markii ay waddanka yimaadeen bal wixii ay la soo baxeen xaggee ka bilaabeen xaggii tacliintii bay u dareereen mise xaggii shaqooyinkii u banaayeen waa su-aal wanaagsan dadka afrikaanka iyaga west afrikaanka ah markii ugu horreysayba iyagu luqaddana way garanayeen waxoogaa tacliinna way lacayeen markiiba iyagu suuqay galeen dadka laakiin aad iyo aada u xiisa badnaa waxa ahayn dadka soomaalida iyo afrikaanka east africa dadkaas iyagu markii hore luqadda ingiriisigana ma aqoon talyaanina ma aqoon wax kalena ma aqoon waxay la soo galeen iyagoon waxba sidan iyagoon gawaadhi sidan iyagoon baabuur lahayn iyagoon waxba sidan bay la soo galeen waxay kaloo la yimaadeen family familiyada kale ka weyn lix caruura toddoba caruura sideed caruura waxaa intaa u dheeraa iyagu weliba muslim bay ahaayeen dhaqan kaloo dagaalna way ka yimaadeen adduunkuna may aqoon marka brogramka wana ku dambayn doona qaybta soomaalida laakiin qaybta interestka aada u ahay qaybtaas ahay laakiin labada dhaqan way kala qaybta soomaalida waynu gudageli doonaa qaybtan ugu dambaysa wareysiga inaan kusoo qaban doonaa laakiin hal haddii aan ka xuso waxaa jirtay martin han dadka ugu horreeya waddanka soo gala ba ka mid ahay ma jirtay mar ninka soomaaliga ah ee jooga maraykanka ee baabuur wataa uu ahaa nin ninka tegi oo khatar aada iyo aada waxaan xasuustaa markii ugu horreysay anigu halkan imi waxaan kuu sheegi karaa soomaalida inta gaadhi lahay inaanay toban qofba ka badnayn gebigaba gebigaba waxaan xasuustaa markii ugu horreysay anigu halkan imi laba qol baan waxaan ku joognay laba iyo soddon qof soomaalida oo dhammina arrintaas way ka midaysnayd qof gaadhi lahay naguma jirin mid kastaa wuxuu salaaci jiray baska yacni qofka gaadhi leh markaa wuxuu ahayd wax aada iyo aad u qaaliya marka arrintaas way soo martay waxaa kaloo jirtay markaas soomaalidu may aqoonin ingiriisiga qof walba turjumaan buu u baahnaa waxaa kaloo jirtay maynaan aqoonin sida bangiyada loo isticmaalin waxaa la yidhahdo creditka amba credit cardka amba financialka amba 401ga amba liquidityga waxaan dee financial banki centerka o dhimina maynaan aqoonin marka waxaynu ahayn ummad dhinac kasta markaas ka dhiga xidhan ka dhiga xidhan aan gudagalo afrikaanka baynu ka hadlayna maxay iibsadaan martino sidaysa wax iibsadaan horta waxaanu ka horrasiinaa arrinta guud ahaan dhaqaale maxaa soo gala calow miyaanay kulahayn way horta dhaqaalaha dadka afrikaanka dadkaanu leenahay gawaadhi maynaan waxba lahayn maanta purchasing powerkooda dhaqaalahay xoogsadaan oo quray wuxuu noqday laba 280 billion dollar weye waa lacag ka weyn wixii loon jiray africa sub sahara oo dhan 22 waddan oo afrikaana marka dhaqaalahooda laysu geeyo lacagta dadka afrikaanka ee maraykanka ay soo saaraan calow ayaa ka badan waa dhaqaalo intaa leeg wey oo aad iyo baaxaddiisu intaa leegtahay kaas waa ka soo galay shaqaystaan ay gacaan markuu qofku shaqo tago soo shaqaystaan inagoo weliba yar carabaabina meelaha ka shaqeeyaan markii hore waxay ka shaqayn jireen waxay wixii loola jiray muruqmaal laakiin iminka tacliinta ay heleen inagoo iyadana gudagalana awgeed waxay noqdeen dadka ugu shaqada badan leh maanta adduunka hadday noqoto technology i t hadday noqoto iyo computer engineers hadday noqoto bangiyadaanu ka hadalay berigaas qofka keliya ee bankin experience lahaa anigu ahaa markaas waddanka yimi laakiin maanta bangiyado dhan soomaaliya oo badan bangi baa tegaysa maanta 3 iyo 30 soomaaliya baa ka shaqaysa bangiyadii baa ka shaqaynayaan caafimaadkii baa ugu daran waxaa ka daran wuxuu lohan jiray businessyaday leeyihiin oo inu mid u geli doono transportationka xagga gawaadhida xagga ganacsiga caafimaadka yacni every sector dadka afrikaanka waxay garaacayaan heer aad iyo aad iyo aad iyo aad u sarreeya wat aynu ka gudubno dhaqaalay samaysteen marka aad eegtid dadkii kale ee latin america ka imanayay dadkii afrikaanka la tuhmayey ee lalahaa dadkan dabeecadooda lama yaqaano dhaqaaladooda lama yaqaano aragtidii soo baxday maxay noqotay aragtidaas horta waa tay immigrationka oo iyada waxaan jecel inaan ku yaro dambeeyo tan dhaqaalahan doonay mar waay meelun baynu ka eegnay waxaanu ka eegnay lacag waxaa soo gashaa waxaan ku tusayaa lacag iyagu intay suurtageliyaan suurtageliska lacagta iyo ta soo gasho waa kala jaa ta ay suurtageliyaan waxaa ka mid a dhaqaalaha oo kale haddii reer soomaaliya lix caruura lihi ay u tagaan dhakhtar oo mid indhaha ka eego midna cudurka jeekabka ka ege lafaha midna tallaalka hadduu faamiligaasi halkaa intuu ka tago drive licenka u tago insuuranka bixiyo tax bixiyo yacni dhaqaalaha kaley soo geliyaan gobolka oo qura markaynu egna minnesota isna wuxuu noqday lacag ku dhow 200 billion dollar waxay ka dhigan tahay sanadkii oo qura cashuur waxay bixiyaan 200 million 290 billion dollarna waa facilitated economical transaction waa waxay iyagu suurtageliyaan marka waxay ka dhigan tahay haddii maanta gobolka minnesota oo qura ay soomaalidu ka baxdo statekana wuxuu gelayaa deficit amba macaashlaan $200 billion waa lacag aanay weligeed iyo allahood kasoo kaban karaynin
dhaqaalaha waxaan ku siinayaa tusaale gabdhaha soomaalida baawarkooda markaan eegno xagga dhaqaalaha waa 770 million oo dollar waa inta gabdhaha soomaalida lacag ay haystaan marka imiga waxaanu ka hadlayna dhaqaalaha dadka afrikaanka guud ahaan siduu u xoog weyn yahay muddada yarayda joogeen calow dhaqaalahaasi waxaan u eegnay 10 sano soo socda iyo waxaan u eegnay dhaqaalaha guud ee afrikaanka guud ahaan ka suurtageliyo maraykanka 980 billion oo dollar wey waa marka afrikaanka jooga massachusetts marka jooga california laysku wada daro waxay dhaqaale suurtageliyaan intaasuu noqday 10 sano kabacdina trillion buu gelaya yacnii dhaqaalaha dadkaa yar ee intaa leeg intuu maanta leegay calow lagama sheekeyn karo tacliintii waan eegnay wadaga sheegay in ay yihiin dadka xagga waxbarashada ugu sarreeya dadka afrikaan xilligan soo ma tacliinta maynaan wada waynu eegnay laakiin maynaan wada gudan tusaalayaal badan baan ku siinayaa tacliinta gobolkan waxaa ka jirtay berigi hore wixii la ohan jiray educational gap dadka madowga iyo dadka caddaanka way kala tacliin sarreeyeen waxaa sarreeyay dadka caddaanka ah inkastoo dadka caddaanka ah dadka eshiyaatiga ah ay kasii tacliin sarreeyeen marka loo eego percentageka iminka waxaa dhacday dadkii afrikaanka marka waddanka soo galeen inay xidheen wixii laohan jiray gap of education faraqii u dhexeeyey dadka cad iyo dadka madow xagga tacliinta maanta waxay noqotay soomaalida dadka afrikaanka inay dhaafeen caddaankii xagga tacliinta iyo inay dhaafeen weliba kuwii eeshiyaanka tusaalaan ku siinaya waxaanu eegnay collegeka dadka inta ka baxa sanadkii 40% weye dadka caddaanka inta ka baxda collegeka iyo jaamacadaha sanadkii eeshiyaankana waa 60% afrikaanka waxay noqdeen 50% ayay noqdeen dadka jaamacadaha ka baxa 75% yacni calow inagoo soomaalida ku dambayn doona hadhowto dadkaas haddana waxa weeyaan waa dadkii shalayto soo galay waxaan tusaale ku siinayaa maanta 4 jaamacadood oo ugu waaweyn maraykanka yale hadday noqoto stanford iyo harford iyo hadday noqoto georgetown 4 haddaad eegto international departmentka dadka m b a-da maanta ugu sarreeya haddii lagu sheego nambarkaasi 40% waa dadka afrikaanka wey yacnii raydka ay ku socdaan xagga educationka iyo tacliinta lagama gaadhi karo waxaan weliba ku darayaa dadkaas waa iyagoo macalimiinteennii markii ugu horreysay soo gashay aan laysanadii teacherska iyo macalinimada aan qaadan ayay sidaa u socdaan marka waxaan u barbardhignaa haddii macalimiinta soomaalida iyo macalimiinta afrikaanka certified ay digriigooda iyagoo ku qaadan lahay macalimo nambarkaasna triple buu noqon lahaa yacni ilaahay ayaa buu ku keenaya sida ku wadaa waayahay aynu eegno dhinaca insurance caymiska iyo dadka afrikaanka macaamilkooda waa sidee waa arrin aad u wanaagsan markii aanu gudagalay dadka afrikaanka iyo waxaa la odhan jiray risk management guud ahaan caymiska kii dhaqaalaha oo caymiska kii long term xanuunka kii waxbarashada way kala jiraan wixii waxyaabaha la yaabisa waxaa ka mid a waa meesha aanu ku kala saarnay soomaalida iyo dadka afrikaanka afrikaanka iyo dadka muslimiinka iyaguna weliba afrikaanka waayo waxaa jira dad senegaal oo muslimiina laakiin west africana iyo waxaa jira dad soomaaliya dee muslimiina laakiin afrikaan xisaabsan meeshay calow ku kala baxeen ee qolo waliba dhaqankeeda soo baxay waa insuuranska tusaalaan ku siinaya dadka soomaalida insuuranka ma aaminsana waayo waxay aaminsan yihiin waa xaaraan insuuranku soo insuuranka marka noqoto ka caafimaadka dadka waaweyn ma iibsadaan ka caruurta lagu talagala xagga waxbarashada ma iibsadaan ka marka aad dhimato ee lagu aasayo ma iibsadaan waayo iyagoo iyagaa lacag isku darta loo is-caasta marka shaqadu kaa xumaato kaana ma iibsadaan insuuranadaas markaanu eegnay way wada maran yihiin ma garanaysaa ma wada iibsadaan laakiin dadka afrikaanka ah ee nigeria ka yimi oo kale iyagu way gataan oo waad arkaysaa marka halkaas waa meeshii aanu ka saarnay ku kala aragnay in muslimka iyo dadka soomaalida ay haddana si gaara uga sii takooran yihiin dadka afrikaanka iyana qaar bayn ugadagalaa marka insuuranku dhibaato noocaasa ayuu keenay waxaa kaloo jirtay markii ay soomaalidu halkan timi insuuranka way diideen inay iibsadaan laakiin waddanka sharci baa ka yaala gaadhi ma kaxayn kartay adigoon insuuran lahayn anigu waxaan ahaa dadkii ugu horreysay 2000-kii markii arrintaas ay noqotay heer u kulul aada u xun ee laga faa'idaysan gaadhi anigu dadkii ka hadlay ee soomaalida u tareengareeya inay insuuranka gataan ayaan ku jiray waxaana kambanigaas lacagta markaa bixiyey stadhigaa gaarkaan sameeyey kambanigan adduunka ugu weyne la dhaho travels oo markaa iminka isagu badda soomaaliya inaa insuuran gashada marka waxa weeyaan waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha aynu gudageli doono marka insuuranka intaasaa naga soo gaadhay very interesting aad u xiiso badan markii aanu eegaynay kambaniyada kambaniga caanaha kambaniga maryaha kambaniga gawaadhida keena tusaalaan ku siinaya waxaanu eegnay calow wax kasta oo adduunka laga iibiyey iyo afrikaanka aanu soo eegnay
sida wuxu iibsadaan sida u doortaan haday maray iibsanayaan dadka Soomaalidu way taabtaan waxa ay eegaan inay xariir tahay dunteeda eegaan iyo dunteeda eegaan iyo inay bafta tahay iyo inay khayli tahay iyo inay cudbi tahay iska eegaan markay sidaa u eegaan waxa ku soo dhaca marka qiimaha qiimaha iyo marka waxay soo eegaan waxa loo jiray tayada marada marka iyaga waxa dhaqaajiya waa qiime iyo tayada dadka afrikaanka west afrikaanka way naga duwan iyaga waxa kaxeeya waa magaca haday marka kaartaan magaca yani ilaahay baa ku keenay shirkada alaabtaas mise in shirkad magac la taageeyo Soomaad shirkada magaca ayuu marka la eegay gawaadhida oo kale waa la mid saabuunta oo kale waa la mid yani waxyaabahan ku qosna waxa ka mid ah dadka afrikaanka oo dhan mid buu ka sameeyay saabuunta marka la leeyahay faada baashi loo leeyahay faa ayay jiceliyeen dadka afrikaanka way ka sameeyay gawaadhida Toyota uu jiceliyeen caana boora waxa uu jiceliyeen caana boora niidooda ayay jiceliyeen waxaas oo dhan waanu wada eegay intu waa inta Soomaalida afrikaanka iska dhacsay markaas tusaalan ku siinaya Toyota kale markaanu istadiga u barbooskareynay 1 million weeye marketkiisa ugu weyn Mareykanka oo dhan gawaadhida Toyota waxa haysta waa 1 million people 1 million ka afrikaanka wuxuu noqday 200 oo kun waxaanu yeelanay imisa waa 120 baynu yeelanay Toyota markaa wuxuu rabaa siday u iibsadaan gawaadhida maxay jicili markaa anigu waxaan dadkii Toyota la fadhiyay markaa ka iibinay arintan markaa waxaanu eegnay siday wuxuu iibsadaan dhadhanka cabitaanka oo kale markaan eegnay Coca-Cola iyo Fanta-du waxay noqdeen labadii ugu horeeyay ay dadka afrikaanka ka midaysan yihiin waxay kaloo ka midaysan yihiin xabka ay wararka u eegaan BBC-du waa number 1 CNN taa ugu xigto waxay ugu nicibiyeen Fox News marka yacni waxay ku tusay study-ga markaan sameeynay meel aanan calaw taabanayn ma jirin marka waxyaabahaas oo dhan study-ga way ku jiraan ma jiraan martina marka waxay la wadaagaan jaaliyadaha kale jahliyana kale meelo badan oo la wadaagaan meelo badan oo isku diidan yihiin way jirtaa marka waxaanu ka eegnaa siyaasadda ugu badnayd iyo dhaqanka marka iyada laftigoodu way jirtaa siyaasaduna waa sabjiga ugu weyn ee aanu galay ka laakiin ugu xiisaha badnaa wax weyn calaw waa kan dhadhanka markaanu eegno xagga cuntada Soomaalida iyo Afrikaanka waxay ka sameeyeen waxay jecel yihiin cunto kulul oo la kariyey imika ma jecla cuntada ku raagta talaagada iyo macaan iyo macaanka ma jecla kambaniga la dhaho markaa Tyson Food Company waa kambaniga ugu weyn digaagga sameeya imika Soomaalidu ay u shaqaysay ku yaala Suufool City buu ku yaala kambaniga anigu consultation baan u sameeyey markaa waxay rabaan waxa ka dhexeeya cunta kariska Soomaalida iyo dadka Afrikaanka iyo cuntada raagta sida ay u qiimeeyaan marka waxaan dadkii anigu dee u sameeyay marka consultation kale sameeyay marka waxyaabahan ay calaw afrikaanka wadaagaan waxa ay wixii marka anaga aanu daba soconay ayaa ahayd waayo calaw kambaniyadu waxay rabaan inay yiraahdaan annagu advertisement qura dadka afrikaanka ma u samayn karnaa si kaliya wax mooga iibin karna hadday markaa taasi loo soo baxday waanu guuleysanay waayo dadka afrikaanka waxaanu ka dhignay markaa suuq qura oo sida ka Hispaniga ambaka Caribbeanka suuq qura oo wada socda oo wax laga wada gadi karo marka calaw programka taan ugu guuleysanay taas horta marka idan ka daba socday inta aynaan u gelin dhinaca siyaasadda martino dhinaca ganacsiga balmar isha aynu ku eegno ganacsiga dadka afrikaanka maxay iyana ay danayaan aad iyo aad ganacsiga horta dadka afrikaanka markii la eegay yacni waa dadka markii loo jiray wixii loo jiray innovation ama social entrepreneurship dadka ugu dhaqsaha badan ee business furka wuxuu ahaa dadka afrikaanka buu ahaa yacni iyagoo markaa taariikh hore oo lahayd sida loo xirayo bangiyada loo isticmaalo sida finance loo xiray loo sameysto sida cashuuraha loo xiray iyagoon history badan u lahayn ayaa haddana waxa noqday dadka ugu ganacsiga badan leh imika gobolka Minnesota dadka afrikaanka wuxuu leeyahay 200 iyo may wuxuu leeyahay 2400 oo ganacsi maxaa ka mid ah wixii loo jiray caafimaadka oo dhan hadday noqoto caafimaadka dadka waaweyn ka dadka yar ka da'da dhexe oo wada caafimaad umadda Soomaalidu iyo afrikaanku waa number 1 hadday noqoto xagga gawaadhida transportation gawaadhida waaweyn iyo taxiga iyaguna waa number 1 haddaan noqoto xaggii loo jiray oralka amba transportation interpretation ka iyo wixii hadalka ku saabsanaa waa number 1 marka dhinaca kasta qodobadan maarta xagga ganacsiga aad iyo aad bay ugu fiicayeen waxaanu kala la yaabnay calaw markaan istadiga sameeynay waxa jira calaw businesska markaas si aad inta furaan inta suuqa uu soo baxdaa 2400 inta laakiin ku hoos jirta business kasta waxaa ku jira 5-6 kala oo business oo weli suuqa u soo bixin marka businessyada ummada Soomaaliyeed way badantay calaw tusaalan ku siinaya waxa weeyaan lacagta ay soo geliyaan export iyo import gobolkan oo qura waa 200 billion oo dollar waxa weeyaan waxii Afrika laga keeno ee dadka Afrikaanka keenaan ummada kale ka siibiyaan waa intaas weeyaan waa export iyo import yacni ilaahay baa ku keenay ganacsiga xawliga ku socda waaye dhinaca siyaasadda doorka bay ku leeyihiin horta siyaasadda markii program study markaynu sameynay siyaasaddu waxay laf dhabarta
ayay ahayd brograamkan ummadda soomaalida republicanka iyo demoqraadiga iyo conservativeka iyo compassionateku may kala aqoonin ciday u footeynayaan laakiin markii aanu stadigan samaynayna anugu horta mid baan uga dan lahaa inaan tuso number one wixii la oran jiray purchasing power amba dhaqaalaha guud aynu soo gelino waddanka ayay ahayd waayo maraykanku haddaanu arag laba condition inaad lacag badan soo gelinayso waddankiisa amba aanad samaynaynin waxaa la oran jiray improvement amba wax degdego wanaagsan oo noloshaada la mid ah maraykanka isheshiinmaysaan marka labada arrimood meesha anigu tusay labada arrimood bay ahayd xagga siyaasadda markaan kusoo noqdo dadka soomaalidu horta boqolkiiba 99 dadka afrikaanku waa demoqraadig laakiin demoqraadig waxaa ka dhigantay dad jecel xuquuqda bini aadanka dad jecel dadka inaan la takoorin dad jecel dadku inay sinaadaan si cadaalad oo nabadgelyaa loo noolaado waa dad jecel waxyaabo badan oo ammaanka ku salaya marka xagga demoqraadiga u badan inkasta oo aanu eegnay xagga iyaga republicanka meelaha ay dadka soomaalidu weliba iyo dadka muslimku ay ka wadaagaan waxaynu aan geli doonaa dhinaca soomaalida dadka muhaajiriinta ee soomaaliyeed ee soo galay waddanka maraykanku maxay kaga duwanaayeen dadka kale afrikaanka ah maxay la kulmeen markay waddanka soo galeen dhaqaalahoodu sidaa waxbarashadoodu sidaa ahayd marka dadka horta ugu cajiibka badnaa ee istadigana khuseeyey wuxuu ahaa dadkan soomaalida leedo markii aanu istadiga ku guda jirnay soomaalidu markiiba gaar ayay noogu sii baxda waayo waxaa noogu sii baxday markaan istadiga ku dhex jirnay istadiga waxaanu ka samaynay afar gobol california new york iyo massachusetts iyo minnesota marka waxaanu samaynay dad gaara oo qolo walba ilaa 500 qolof interview ka qaada markiiba istadiga soomaalidu gaar buu afrikaanka uga soo baxay macaamilka awgii markaa markiiba afrikaanka iyo muslimka specially soomaalidu gaar buu inu soo baxday taanu gaarka ugu saarnay markii ugu horreysay waxa ahayd horta soomaalidu dadkii ugu dambeeyey afrikaan waddanka yimi ay ahayd waxay ahayd mar labaad dadkii ugu cusbaa ee luqadda ingiriiska amba faransiiska aada u aqaanay number three waxay ahayd dad ka yimi dagaal number three waxay ahayd dad adduunka kale ka markaad suuqa marayso qofka soomaaliga waad ka garanaysaa qofka kale waayo mucaamilka maryihiisa marka intaasoo condition ayaanu u qiimanay soomaalida markaa si gaaraanu aad iyo aad iyo aad u gadogalay arrinta soomaalida waayo marka aad gudagasheen waddanka markay degeen xaggee ka bilaabeen iyagu iyagu horta waxay ka bilaabeen markii ugu horreysay soomaalidu waxay ka bilaabeen meela iyagu ay leeyihin minneapolis oo kale waxaanu ka bilaabnay south minneapolis waa meelahan weli aanan ugu jeclay meel bay wada degeen laakiin markii aanu istadigaraynay wixii keenay soomaalidu inay meel wada degaan waxaanu eegnay ma qabyaaladaa keento isku reer baa keenay ma diintaa keentay ma dhaqankaa keenay mise culturka guud ayaa keenay yacni markaanu dabagalnay arrimaha ugu waaweyn ee horta communitygeenna suurtogeliya inay meel ku wada noolaadaan horta waxaa ka mid ahaa baalka leada hilib xalaalka dukaanadan soomaalida markii ugu horreysay dukaan la furay waan xasuustaa chicago iyo franklin baa laga furay dukaan hilib xalaal buu ahaa ummadda soomaalida hilibka ka iibiya markiiba meel ay ka helaan cuntadeeda in laga iibiyo dabadna masaajid baa ka samaysmay dabadna labada ugu weyna horta ka qayb qaatay inay meel soomaalidu ku wada noolato waxa dukaanka hilib xalaalka masaajidka iyo malcaamad qur-aanka dabadeedna waxaa halkaa kasii farcamay in magaranaysa waxoogaa qabiilkuna soo yara gala meesha qolaba meel iskaga sii dhawaato laakiin guud ahaan ummadda soomaaliya waxay ka bilowday south minneapolis suuqay galeen magaalada bay la qabsadeen maxay barteen maxay ka shaqaysteen maxaa soo galay dhaqaale horta markii ugu horreysay dadkan 99 gabdhaha oo kale markaad eegto waxay ahayn dad ka yimid dagaal amba society laysku soo dilay single mother dad badan oo aan aabo la socon amba caruurba badnaaba ahayn laakiin dadkaasi markiiba hodda gurma degdega waxay ka heleen gobolka ayaa markiiba si gacanqaada u sameeyey xaggii caruurta iyo brograama stateku markaa lahaa waa la soo dhaweeyey ayaa furnay soomaaliduna waxay noqotay dadka ugu caqliga badnaa ee markiiba ka faa'iidaysto markiiba waxay sameeyeen inay shaqooyinkii ay galaan isku soo wadaduba calow dadkaas maanta waxay noqdeen dadka ugu number wasan xagga shaqada xagga dhaqaalaha xagga guri iibsadka xagga siyaasadda xagga civic engagementka iyo xagga waxbixinta aynu midmid u galno markaa dhaqaalaha soo gala incomekooda muxuu yahay dhaqaalaha incomeka soo gala horta dadkaas waxay ka shaqeeyaan 15% waa caafimaad dhakhtarada ha badnaadaan nurse inkastoo iminkaanu aragnay oon istadigan weli ku guda jirno qaybtii labaad ee soomaalida markaa iminka dhakhtaro iyo m b s noqonaysa caafimaadka markaynu gelano waa nurse laboratory technicianski shaybarki dadkii magaranaysa wada takhakhuska ahaa oo dhan ayaa iminka soomaalida ku badan haddaad tagto maanta dhakhtar kasta abad hospital fairview meel aan dee calow aad ogtay meel aan soomaali joogni ma jirto maalin dhawata waxaa dhacay aniga case bay ku dhacay dhakhtar baan u tegay
markaasuu igu yidhi runtii ballantayd waan ka soo hormaray, markaasuu igu yidhi magacaan ku eego ballantaadi, markaasaan ku yidhi last nameka igu weydiiyey, waxaan ku yidhi maxamed, markaasuu kombyuutarka iga eego, markaasuu yidhi o maxamed wuu ku jiraa, markaasuu igu yidhi maxamed baa toxaa baan ku yidhi, waxay ku tusaysaa iska jawalkiisaan ku yidhi imise maxamed baa kugu jira, wuxuu igu yidhi waxaa igu jira 44 maxamed saacadda kowda markay tahay, yacni ha yacni dhakhaatiirta soomaalida maanta iyo neerska imanaya ilaahay ba ku kenaya waana meesha ugu badan ay ummadda soomaalida soo geliso lacag, inagoona lacag ka helo, laakiin lacagtaynu gelinaana ka badan teena, waayo dhakhaatiiradii inagaa tegayna maogta inta badan. Waxbarashada maxay bartay? Waxbarashada soomaalida waxa weeye yacni ilaahay ba ku kenaya, waxaan la shiray maalin jaamacadda weyne University of Minnesota, waxbarashada waa inaga ka soo hadalay, waxay soomaalidu xidhay faraqi u dhexeeyey dadka madow iyo dadka cadaanka xagga waxbarashada, iyagoo weliba dhaafay percentage-ka ka baxaya jaamacadaha iyo university-ga kii eeshiyaha kale iyagoo dhaafaya. Tusaalan ku siinaya jaamacaddan Minnesota ku taalla, sanadku waxaa ka baxaa 1,000 to 3,000 baa ka baxa soomaalida, waa number aad iyo aad u sarreeya marka loo eego Spanish-ka. Last 10 years numberkaasi kama bixin inta soomaalida sanad ka baxay, iska daa Indian-ka iyo dadka kalena. Marka numberka soomaalidu waa number aad iyo aad calow u koraya. Waxaa la yaab leh dadkaasi ma kala lahaa sabjiga ay ku xun yihiin iyo sabjiga ay ku fiican yihiin. Qofka soomaaliga hadday maad noqoto iyo hadday saaris noqoto iyo hadday noqoto dhakhtar iyo hadday injineer noqoto, sabjiga ay galaanba waa excel wey. Haddaad noqoto jaamacadda ay tagaan St. James University, St. Catherine hadday tagaan, hadday tagaan University of Minnesota, jaamacadihii o dhan baa u tartamaya. Markaa iminka calo waxaa soo baxay wuxuu la oran jiray higher education. anigu waxaan dadkii u sameeyey programka la oran jiray elimination of minority and educational gap, wuxuu ahaa in la xiro faraqaa dadkii u sameeyeen condition baan kaga dhigay in macalimiinta dadka soomaalida ah la siiyo certificate oo training dambe loo sameeyey. Markaa dadkan afrikaanka yacni amba soomaalidii xagga waxbarashada calow yacni yukan waad yaabaysaa iminka waxyaabahaan la yaaba waxaa ka mid a calow gabadhaan waxna qorin waxna akrino 9 caruur haysataa ya ayaa waxay ku dadaalaysaa habeen iyo maalin hadday caruurtaa malcaamad qur-aan geynayso iyo hadday meel program geynaysa calow intaba waxay caruurtaasi noqonayaan lixduba ilaa jaamacadaha ay ka baxaan. Yacni waa waxyaaba lala yaabo wey waya inagoo martin waqtiga ka faa'idaysanayna waxaan mar eegi doonaa canshuurta ay bixiyaan intee la-egtahay dadka soomaalida. Canshuurta runta soomaalida gobolkan keliya ay ka bixisa waa 200 million wey, yacni lacagtaas waa lacag weyn oo markii wixii shaqo laga jaro ay lacagtaas gashaa. Guryaha iyo kirada ay bixiyaan aad iyo aad waa sabjigaanu aad egnay. Waxaan egnay guryaha ummadda soomaalidu keligeed markay kiraysato guryo lacag intay leba sanadka gelisaa waxaa soo baxay calow 200 million oo dollar ayaa ka gasha soomaalida lacagtan kirada ah. Waxaan kaloo ku darayaa lacag dadka soomaalida guryaha iibsadaa real estate-ka ee ownership-ka guryaha leh, asadkooda wuxuu noqday 1.6 billion dollar buu noqday. Yacni waa lacag aad iyo aad u badan. Calow waxaan egnay dadka soomaalida maanta 5% ma gaadho inta haddana guryo leh, laakiin waxaan egnay xawliga ay ku socdaan. Waxaan anigu garanaya maray oran jireen guryaha in la iibsado waa xaaraan, ma garanaysa way diidi jireen iyo sida iminka uga soo baxayaan stagekaas. Stagekaasna way ka soo gudbayaan, laakiin stagekan markaan u eegnay 20 sano soo socda 90% ummadda soomaaliyeed waxay noqonaysaa ummad guryo iyo hantiba guuraana leh. Yacni arrintaasoo ah inay markaa soomaalidu samayn doonto wixii la oran jiray second generation amba qaybtii labaad ee dadka soomaaliyeed ay samayn jireen. Mahadsan. Inagoo waqtiga ka faa'idaysan, waxaan rabaa martin inaan kusoo gabagabeyno barnaamijkeena. Su-aasha ugu dambeysa oo ah sidee wax isu taraan dadka soomaaliyeed, maxay lacag u diraan dadkooda iyo ehlodooda, maxaad taa ku samaysaan? Waxaan iyada lafteeda waanu egnay calo horta stadigan waa stadi ballaadhan, wixii la oran jiray philanthropy amba lacagta ummadda soomaaliyeed walaalahood amba dadkooda wax ku taraan waxay noqotay horta guud ahaan soomaaliya waxaa gala waxa weeye guud ahaan somaliland iyo soomaaliya labadoo markaas ku wada darto waxaa gala waa 9 billion oo dollar. Lacagtaas waxay ka kala tagtaa adduunka oo dhan, laakiin innaga inta maraykanka inaga tagtaa waxaa lagu qiyaasay innaga wixii la oran jiray soomaaliya haddaynu noqonay ilaa 500 million oo dollar. Gobolka maraykanka waxaa baxa waxa weeyaan 414 million oo dollar. Lacagtaasna calow dhammaanteed waxay gashaa soomaaliya. Markaa soomaalida halkan waxay noqotay dadka ugu deeqsisan weliba. Waxyaabaha cajiibka ee soomaalida ummadda kala dheertahay waxaa ka mid a dadka ugu deeqsisan, dadka ugu kalgacalka badan leh ee ummadooda waxtara ee ka saara baahida. Lacagta calow markaanu u barbar dhignay dhaqaalaha soomaaliya waaguu soomaaliya ahaa ee ugu xoog badnay 1974-kii wuxuu ahaa $1 billion. Maanta waxaa ka badan 10 times lacagta dadka afrikaanka ay dalkooda geliyaan. Lacagtaa markaa ummadda soomaaliyeed ay dirto
waxay tustaa adduunka wuxuu la oran jiray charity amba giving amba foreign investment lacagta ugu badan ee la bixiya waxay ka timaadaata ummadda soomaaliyeed weeye aad iyo aad baad umahadsantay barnaamijyada soo socda ama wareysiga kan kixiya ayaynu kaga hadli doonaa dadka soomaalidu deeqdooda sida ay gargaarada uga qayb galaan abaaraha gurmadka iyo sida ay dadkooda u xutraanba barnaamijyada dambe ayaanu idin ku soo qaadan doonaa intaasi ayaan kusoo koobaya daawadayaal wareysigaasi aanu kaga hadlaynay barnaamijyada qiimeynta weliba aanu ku eegaynay dadka muhaajiriinta afrikaanka oo soomaalidu ay u sii weyn tahay ee waddankan maraykanka soo gala dhaqaalaha ay ka sameeyaan iyo markoodii hore waxa ay la yimaadeen wareysigan oo kale ama barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doonno waa cali xalaal oo dhammaantiin beedii kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.